سياسي حسن علي بلال oo kamid ah siyaasiyiinta dad yar ee ka tirsan xisbiga talada haye ee kulmiye ayaa ka hadlay in deegaanka uu ka soo jeeday gobolka Sanaag ay wali taageersay in xisbiga talada haye ee kulmiye sidoo kale ay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee fowdaynagu soo haysa ay deegaankaasi ka soo saari doonaan mushlibana ka mid noqda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinka fowdaynagu soo haysa sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in deegaankaasi uu ka soo horjeedo xisbiga kulmiye doodani waxa xisbi markii hore la aasaasay aad loogu hawinaa anigu ka tirsanaa guliisa dhaxan ku jiray waxa dhacday doorashadii koowaad uu ka qayb galo in markuu qofku doorasho galiyo inuu ku guuldarayo guul labadaba waa inaad ku xisaabtantaa guuldaradii koowaad uu arkay wareerkii uu ka qaaday waa tii aynu ogeyn inuu xisbigii loo hawinaa xisbi qaran ahaa inuu shir beeleed ku qabsaday buurta gacan libaax maalintaa laga bilaabo reer Soomaaliland ahmiyaddii ay u qabeen iyo xisbigii iyo rajadii laga lahaa xisbiga maalintaasay burburtay wixii intaa ka dambeeyey daan waxaan aqaanaa xisbiga shirka beesha qabsaday markaa waxaa jira dadyow doonaya dana gaara ay leeyihiin inay oo dhangad ka dhigtaan dadyow masaakiina oo kursi ku doonaya taasina suurtoobi mayso dadkani kulmiyo ahaa 7-20 sanadoodii Soomaaliland jirtay deegaanadan ka soo jeedo ee galbeedka Sanaag iyo bariga Barco intaa doorasho dhacaysayba kulmiyaan ugu codaynaynay dadkii codayn jiray cid ka dhaadhicin karaysa meel kale mara ma jirto waxaan leeyahay lagu daalin xisbigana anagu intii doorasho dhacaysay waa dooranay tii ugu dambeysay madaxweynaha boqolkiiba boqol baanu cod ka siinay meel dee aan kulmiye ku kala tagnayna garan mayno dadka iminka meelaha kale warwareegaya ee kulmiyeenu ka baxnay waa kulmiye soo nagi wadahay goor baa laga baxay anagu dana shakhsiya uga biximayno xisbiga tabashooyin way jiraan deegaamadan ka soo jeedo laga tabanayo xukuumadda waddadeedii in loo maro bay ahayd cergaabo degmada cergaaboan ka soo jeedo xilalka masiirka qaranka xilalkii aanu ku lahayn iyo wixii mashaariica tabashooyin waa dhici karaan waana jiraan laakiin dee tabashada cergaabo anagu fadhina lagugu keeni maayey waddadeedii umar waxaan qabaa in xagga deegaankayaga iyo xagga kaleba ay jiraan habsan xaggayaga dib u dhac ka yimi iminkana doorashadu markay dhacdo xukuumadda ballanqaad baan ku haynaa in wax alaale wixii xaq dadka degamadaasi u lahaayeen hadday mashaariic tahay hadday xilalka masiiriga tahay in kow laga dhigo iminkana doorashadaanu gelaynaa waxaa laga yaabaa kulmiye weli kambeynkiisii aada uma cadcadaa weli ma bilaabin maxaa gobolkii u tegi weydiin war anagu dadkii waanu sugnaaoo dee doorasho naguma cusubaa kulmiye xildhibaankaygu gobol sanadkii hore xildhibaanka ugu codka badan buu ahaa gobolka Sanaag ninkii saddexaad ee ugu codka badnaa buu ahaa Soomaaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan sanadkana xildhibaankaan wadnaa u biqimayno gobolka waa hogaaminaya waxaan doonayaa inaan yar u sheego xilligii hore Soomaaliland qofku markuu shaqo doono hadduu jaacad ka soo baxay iyo haddaanu shahaado sidanba qof ama adeerkiisa oo cimaamad dheer sita ama adeerkii wasiir yahay unbaa shaqo heli jiray maantana qalinka nin walba qalinkiisa ayaa wuxuu bartay waynu ognahay barnaamijkan shaqo qaran haddii wasiir ku dhalay wasaaradda uu haysto kama shaqaalaysiin karo waxaad aqoontaada iyo qalinkaagaasi ku siiyo oo guulaha aan lagu mahadiyay xukuumaddan kulmiye haddaanu nahay reer Sanaag mashruuca ugu weynee waddada cergaabaa noo socda ta kadib waa naloo dhagax dhigay way jiraan in gobollada galbeedka iyo barigu kala dheereeyeen sababta ugu weyne waxaa le dadyowga ka soo jeeda gobollada galbariga oo aan fahansanayn qaabkii dowladda loola xisaabtami jiray qaabkii mashaariicda loo doonan jiray iyo waxay xaq ugu leeyihiin markaa waxaan idiin sheegayaa waxaa la yidhaahdaa xukuumaddii waxba muuse waxba la handaraabay war cid masaakiinta walba waxba ma soo gaari jirin gafanayaasha nimankii gafanayaasha ee dowladda jiifi jiray uunbaa wixii laga jaray ay cuni jireen mukhalisiinta ahaa iyo nimankii koofeed baclayaasha ahaa dadka kale waa sidiisii wuxuudiba loo bikhaamiyey iminkana doorashada saasa lagu galayaa kulmiye inuu subo waxay idin caddaynaysaa iyadoo intaasoo xilo wasiiraha bannaan xilal kaleoo ka muhiimsan baa bannaan intaasoo bannaan baa doorashada